duqa magaalada caasimadda Puntland ee garowe Ahmed Saciid Muuse ayaa waxa uu xariga ka jiray suuqa Michagorayo oo laga hirgeliyay mid ka mid ah xaafadaha magaalada garowe. Maxamed Saciid Qoslaye ayaa mar kale faahfaahinta warkaas magaalada garowe ka soo diray. Furitaanka suuqan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinka kala socotay hay'adaha UNHCR shirkadda fulisay dhismaha suuqan casriga ah, waxaana mas-uuliyiinta ay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihi kala duwanaa ee suuqani soo maray iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Masul Construction and General Service Company ee ah shirkadda dhistay suuqa kan, gudoomiye, waxaan ku guuleysanay shaqadii suuqa kan ee naloo diray sidii nalo ku diray inaan u qabanno. Suuqa haddaan ka bixiyo sharaxaad, wuxuu ka koomaa gudoomiye dhulka, wuxuu ka koomaa suuqa uu ku fadhiyo, waa 61 dheerkiisu saan u yahay, 19 wuxuu yahay sida tan. Waxaa ka dhisan 3 qaybood oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxay ka koomaa qaybta u dambaysa shishe, waa tukaamo, waa 12 qol oo loogu talagalay tukaamo dadku inay badeecada bagaashka dhigtaan. Qaybta naga dambaysa waa qaybtii loogu talagalay qudaarta, waxay ka koobantaa 24 qol ama 24 section bay ka koobantaa. Halkan waa wada aan taagan oo loogu talagalay dadka ka adeeganaya qaybta hilibka iyo qaybta qudaarta inay maraanin. Qaybta tan aan ku soo jeedo waxa weeye waa qaybtii loogu talagalay hilibka, waa qayb kawaana oo loo dhisaangareeyey si kawaan casri oo dabcan loogu talagalay inuu ka duwanaado sistamka kawaanada magaalada ka jira. Ujeeddada laga lahaa suuqan waxa weeye, suuqan waxaa maalgelisay hay-adda UNHCR. Waan uga mahadcelinayno yani khadamaadka iyo shaqooyinka ay u hayso maxaan ku idhaahdaa dalkeenna oo mashaariic badan runtii ka samaysay. Waqtigii mashruucan la sameynayey, UNHCR shaqooyin badan bay ka qabatay garowe meshalan Boosaaso oo kale, meel dabdamisa oo hadda la isticmaalo oo aad u wanaagsan ayay ka samaysay. Haddana mashaariic fara badan oo kale ayay ka wadaa gobolka Bari, gobolka Karkaar. Insha allah waran waa kulli waa rajeynayna gobolkan wax ka bilaaban doono mustaqbalka. Ayadda UNHCR oo ahayd maanta in naga soo qabta, runtii kama aysa soo qayb gelin waxoogaa duruufa iyo waxbay sheegsheegteen. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Saciid Muuse Axmed Barre ayaa u mahad celiyey dhammaan inta gacanta ka geysatay hirgelinta suuqan cusub. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay-adda UNHCR oo naga caawisay dhismaha suuqan, hay-adda ASAL iyo hay-adda Mansour oo iska kaashaday dhismihiisa. Waxaan kaloo aad ugu bishaaraynayaa dadka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ku dhaqan, inay maanta heleen suuqii labaad ee suuqa Inchi, suuqii labaad ee labayn lahaa, culayskana la qaybsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq in badan u adeega dadka, culays badanna ka dhima suuqa kale, si wanaagsanna u shaqeeya. Annaga degmada iyo dowladda hoose waxaan ka shaqaynaynaa inay suuqani uu noqdo suuq shaqeeyo effective ah. Suuq horaa halkan ka yaalay sidii la rabay ma shaqeynin, cillado jira awgood casharaan ka qaadanay, cilladahaasna insha allahu tacaala dib dambe inayan u dhicin baan rabnaa. Suuqaana uu noqdo suuq si fiican u shaqeeya, kii kalena la hawlgeliyo haddii rabiidmo. Waxaan filayaa in dad badan ay shaqo ka heli doonaan oo shaqo abuur wanaagsan buu samayn doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda u hagaajiyo. Suuqan cusub ayaa la filayaa inuu qayb weyn ka qaato adeegsiinta bulshada caasimadda, gaar ahaan dhinacyada hilibka xoolaha iyo qudaarta. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.